daawadayaa waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news. National and international news brought to you by Dora TV. Golden Spice. Dhammaantood weynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaareynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsade dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso in uu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aadi aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto gacantaadaba iska bada. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habeyn oo markaas uu ku kordhiyey xawaajiyo cusub oo markaasi aad adkaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar u yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice, haddaad u baahan tahay fadlan kala xiriir telefoonka iyo ciwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Golden Spice iyo Abdalla Dheere. Golden Spice, Abdalla Dheere. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 26-ka Dhulqacda ee sanadka 1445 ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 3-da bisha lixaad ee sanadka 2024. Dawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa doorashooyinka waddankan Britain oo diyaargarow aad iyo aad u weyn ay ku jiraan xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain. Dawadayaal, xisbiga Labour-ka oo loo baqayo in sanadkani uu taariikh weyn u sameeyo qolooyinka inta badan aadka u eega siyaasadda waddankan Britain, sida xisbiyada ayaa waxa ay sheegayaan in ay u badan tahay cod aad iyo aad aqlabiyad leh inay ugu guuleysan doonaan xisbiyada kale ee waddankani. Sida la sheegayo, ugu yaraan 194 kursi oo zaa'id ah ayay u badan tahay in ay xisbiga Labour-ka ay ku guuleystaan, islamarkaasna mudanayaasha ay ka haysan doonaan golaha baarlamaanka uu gaari doono ilaa iyo 422 mudane baarlamaan ah. Taasina waxay noqotaa markii ugu horeysa muddo 100 ah ay waddankan Britain taariikh noocaasi oo kale ay ka dhacdo waa doorashooyinkee. Haddii arrintani sida loo saadaalinayo ay u dhacdo, xisbiga Labour-ka waxa uu noqon doonaa xisbiga ugu caansan ee waddankan Britain, islamarkaasna taariikh weyn ka samaysan doona waddankani. Xisbiga Conservative-ka ayaa waxaa la sheegayaa in ay u badan tahay in ay helaan ilaa iyo 104 cod oo keliya, waa haddii doorashooyinka maalinta Brita ah la qabto. Xisbiga Liberal Democratic ayaa iyagana waxa ay haystaan ilaa 48 codood. Qolooyinka xag jirka ah ayaa iyagana waxay u badan tahay, lana sheegayo in aysan wax sidaasi ah aysan cod aysan haysanin. Siday doontaba ha noqotee, arrinta hadalhaynta aadka aadka u ballaaran ka jirta waxa ay tahay in golaha wasiirada ama ragga ugu magaca dheer ee xisbiga Conservative-ka qaarkood ay dhumin doonaan jagooyinkooda. Waxaa ugu horeeya xogeeyaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo la sheegayo magaalada uu ka soo jeedo in 85% ay haatan ay taageersan yihiin xisbiga Labour-ka. Waxa ay hore ugu haysteen ilaa iyo 92% marka uu ku guuleysanay, laakiinse haatan ay dadkii aadi aad ay kaga soo horjeesteen. Xisbiga Labour-ka ayaa la filayaa in uu isbedelo waaweyn uu waddankan Britain uu ka sameeyo 14 sano
ودن بيجي أو حزب كونسرفتيف كودن كان أتلينا يجي أي وحياب بدن ودن كان أي قبسو بوايد يجو ولينا كسو عادي حنجي كوفيد كا أو كاني إن مجا كونسرفتيف كا أو هوس أو قالوا إسلام مركز سنة مهوس ودعو كدب مركي بورس جنسون يقوله يسوي سيرة دا قار كم دا حفلة دا قبسنا ين حيلي دتك كنول ودن كان بريتن قريها يكو حرسنا ين دتك كجير يودنا أن مركز لو أقولين إن أي حتى قبورها أي أرعا أو أي تجان أنا ما هسوا إذا لو حاي كنسلتي إن ما جع حسبيكو كونسرفيتيف كا ودعوة وين ومركز وسوجر arimaha siyaasadda marka si kala duwan ee to xisbiga conservative-ka meelaha ay aad aadka ugu jaban waxa kamid ah dagaalkan Gaza oo aad moodo in xisbiga conservative-ka madaxdooda sare iyo dawladdaba ay indhaha ay ka qabsadeen mudaharaadyada aadka u ballaaran ee waddankan ka dhacay sabti waliba noo dhaca iyadoo dawladda aysan xitaa aysan ka hadlin لكن سجامد أنت بدن دولة دا يسوق بين يين أيه وحاء تهدي قف كحد جود بلو أركو إن حبس جلدي ومدد كمال أنت سبدي جاء كسر جد الدجالك كسر ذا غزة إيه إسرائيل أرماس إيه أرمك هلا أيه مودا إن أي حسب يدا ودا كان بريطانيا هاتن آدي آد أي أجوك هلا دويهين هبك بالشدة كنول ودا كان بريطان سنة دون تبع هاته داوديا وحوي doorashadan ayaa waxa ay muhiim u tahay bulshada ku nool waddankan isbeddelada la doonayo waxa ugu horeeya dhanka immigration-ka sidoo kale ka bixitaanka ururka midoobay ee qaarada Europe oo aad moodo in saameyn weyn ay waddankan ku yeelatay xisbiga Labour-ka ay doonayaan in ay arintan soo dhameystiraan inta ka dhiman iyadoo inta ugu badan xisbiga conservative-ka ay already ay markaasi ay soo bandhigeen oo ay soo gudbiyeen sidoo kale waxyaabaha aadka muhiimka ah ee aan doonayno in aan ku doorano hadii aynu doonayno in aan xisbi aan doorano waxa weeye xisbi aad markaas isleedahay danaha caruurtaada ee adiga baad ku qabtaan bismillaah arimaas oo idil ayaa daawadayaal waxa ay keesadeen in bulshada ay rajo yar ay ka doonayaan in xisbiga Labour-ka ay sanadkan ay sameeyaan rajadoodu maadaama aad u wanaagsan tahay misana waxaa ku dhagan mudanayaal badan oo dadka muslimiinta oo ku nool waddankan Britain oo ka soo horjeestay qorshaha dawladda ee ku saabsan Gaza si xisbiga Labour-ka gobollo badan oo dadka muslimiinta u badan yihiin ayaa waxa la sheegayaa daawadayaal in aysan dadkaasi aysan u tartami doonin xisbiga Labour-ka ayna u tartamayaan independent minis iyagoo madax banaan xogiyaha guud xisbiga Labour-ka ayaa maalmahan waxaa la filayaa inuu booqasho uu ku tago goobo badan oo dadka muslimiinta ay ku nool yihiin waddankan Britain isagoo booqan doona masjidyada iyo goobo badan oo dadka muslimiinta ay runtii ay ku nool yihiin arrimaha soo idin waxaad moodaa in uu doonayo inuu kusoo jiito aragtida bulshada waddankan sida doontaba ahaatee Soomaalidu ku nool waddankan waxaan aan runtii aan wargelinaynaa in ay aad iyo aad muhiim u tahay in ay ka qayb galaan doorashooyinka dhici doona sanadkan 2024 mararka qaarkood waxaad la kulmaysaa dad Soomaaliyeed oo waddankan ku nool muddo 20 sano in ka badan laakiinse ilaa haatan aanan haysanin guryo ama residence ee markaas ay ku nool yihiin arimaha soo idil waa dareemi kartaan waxay keenaysaa in anaga haddayna Soomaalinahay in aan nahay dad gadaal u siqaya oo aan hor u soconin haddii aad codkaada aad ku xisaabtanto ubadkaaga dhibka aad haysto aad u gudbiso mudanaha baarlamaanka ee haatan aad doonayso in aad doorato waa in aad markaas waxyaabaha badan oo la doonayo in nolosheena ay ka bedelanto aan ku xisaabtanno maaha in aan dhahno election baa la qabanayaa maaha election dantiina gaarka ah waa inaad eegataan qof waliba waxaa la yiraahdaa qofka markuu isaga isjeclaado ayuu ummadda u jeclaan karaa waxaan nahay dad runtii qofka isaga isjeclaan wuxuu xusan isku jeclaan ma doonay inuu wax barto ma doonay inuu ka qayb galo xisbiyada
ma doonayo in horumarka iyo runtii horumarka ee dadka kale ay ku tilaabsadeen waddankani xitaa in ay wax ay ka sameeyaan ama ay la qabsadaan. Nolosheena waxaan ka dhiganay keliya inaan lacag shaqayno oo aan cunno oo aan seexano aan soo kacno. No, 30 sanaala jooga waddanka in ka badan. Caruurtii lagu dhalay ayaa wada guursanaysa. Ubadkaasi ay noqonin kuwo guryo konsolay iyo dhibaato ku jira. Taas waa tan aan idin leeyahay. War aan ka mid noqonno qaybaha siyaasadda ee waddankani ee codkeena aqlabiyadda leh, ugu yaraan 700 oo kun oo qofood ayaa waddankani ku joognaa. Laakiinse waxaan nahay dad codkooda hab yaraatee aanan faa'iido lahayn, waayo maba ka qayb galayaanba. Maalinta la furayo doorashooyinka 4 July waxaa la furaa goobtaasi 7 subaxnimo, waxaa la xirayaa 7 habeennimo. Maxaa kuu diiday intaasi inta u dhexaysa war ummadaha kale iyagoo shaqaynaya, iyagoo caruur haya, ayaa waxa ay ka qayb galaan doorashooyinka? Doorashooyinkan faa'iidada dadka ay ku qabaan wax kale ma aha. Mustaqbalka ubadkeena in aan eegno, mustaqbalka ubadkeena waa inaan eegnaa. Haddii kale waxaa dhacaysa in ubadkeena aanan markaasi aanan u samaynin dhaxal wanaagsan. Dhaxalka ma aha kan hooyo iyo aabo oo keliya intay kaaga soo dhintaan aad markaasi raadsato. Dhaxal anaga waxaa noo ah maadaama aan qurbaha joogno in ubadkeena iskuullada ay dhiganayaan, jaamacada ay dhiganayaan, waxyaabaha ay baranayaan, inaan aad aad aan uga fikirno. Haddii caruurta aan sal aan u sameyno, waxaa dhici doonta inay iyagana waxbarashada u fududaato, mustaqbalkoodana ugu wanaagsanaad hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garab unagu siiyo. Laakiinse haddaan nahay waalid, haddaan dhahna caruurta waan ka seexanayna oo horumarkooda dooni mayno, taasina ma ahan mid soconaysa. Asxaabey, waalid kasta oo caruurtiisa juhdi geliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garab ka hela, runtii caruurtaas waa ay ku aflaxayaan dhulka ay ku nool yihiin. Laakiinse hadday waalidku ay ka seexdaan ee caruurtooda aysan danaynin oo buugaagtooda aanan la eegin oo dareeska xiranay aanan la eegin oo caruurta xisaabta times table-ka aad bay muhiim u tahay in laga eego, jaamacadaha waddankani waxaa la qasbi doonaa sidaad la socotaan sharciga bilaabanaya sanadkan September, hadduu April ka noqdo, in ardayga jaamacad galaya in maadada xisaabta ingiliishka uu A-A star uu keeno, haddii kalena uusan koorsooyinka uusan qaadan karin. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha na horyaala haddaan nahay waalidiinta. Fadlan aan isku dayno.